kaad haya dalko geesi diilano geeyga u dhintiyo geeshki aan urdada kub damaynayo kaad haya dalko geesi diilano geeyga u dhintiyo geeshki aan urdada kub damaynayo alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka todobaadka iyo Kismaayo wuxuu idin kaga iimaanaya magaalada Kismaayo oo ah xarunta ku meel gaarka ee maamulka Jubaland waxa inta uu socdo barnaamijkan idin la socodsiin doono anigoo ah Saabir Cabdi Qadir Rusmi Saabir Honesty
shaashada aad ka dheehanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Somali Cable barnaamijka todobaadka iyo Kismaayo todobaadkan waxaan ku soo qaadan doonaa waftigii wasiirada ahaa ee ay hoggaaminayeen ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo ku xigeenkiisa ee soo gaaray magaalada tan Kismaayo ee xarunta gumeelgaarka ee maamulka Jubaland isla markaasina Kismaayo ku qaatay shirkii qamisilaha ahaa ee golaha wasiirada dawladda federaalka Soomaaliya aan ku bilaabo waftigii ballaarnaa ee wasiirada dawladda federaalka Soomaaliya ee ay horkacayeen ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo ku xigeenkiisa iyo sidii diirnayd ee loogu soo dhaweeyay garoonka caalamiga ee magaalada Kismaayo ayaa markii ay soo gaareen garoonka caalamiga ee magaalada Kismaayo waxaa halkaasii ku sugayay mas'uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Jubaland odayaal dhaqameedyo siyaasiin culimo oo diin urrada bulshada rayidka qaybahooda kala duwan iyo dadweyne aad u tiro badan ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo ay ka muuqatay farxad gaar ah ayaa dadweynaha kala duwanaa ayaa halkaasii ku sugayay mid u gacan qaaday iyadoona dadweynaha kala duwanaa ee halkaas ku soo dhaweynaya ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada ay wateen sawiranta ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale boorar ay ku xardhan yihiin hal hay'ad wadaniyadeed salaanta iyo soo dhaweynta kadib ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa isla garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee magaalada Kismaayo salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda 43aad ee ku sugan magaalada Kismaayo ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa intaas kadib loo soo gudbiyay hoolka nasashada ee garoonka diyaaradaha waxaana ugu horeyn halkaas ku soo dhaweeyay madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay imaanshaha golaha wasiirada dawladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo ku xigeenkiisa waxaa sharaf weyn ah in maanta uu lagu soo booqdo booqasho rasmi ah ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane xasan xaqiiqo booqashadaas oo weli ay wax kale u dheeriyeen oo ay tahay in markii ugu horreysay maaha intuu soo hadda ra'iisul wasaaraha ee intii ka horreysay dowladda federaalka la dhisay ee golaha wasiirada ay ku yeeshaan shirkooda golaha wasiirada ee joogtada meel ka baxsan xarunta golaha wasiirada ee guriga caasimada Soomaaliya Muqdisho taasoo muujinaysa midnimada dowladnimada isku xidhnaanta matalaadda iyo dowladdu cidday dowladdu tahay inay qaxanaato caddaato waan ku soo dhaweynaynaa gogol furan oo fiican ficlanna waa meel waxay iyagu leeyihiin wax hadday marti ku yihiin maa cidna marti uma aha dhulkii ra'iisul wasaaraha ka caawi yimid shaqadoodii ay lahaayeenna way qabsanayaan haddii loo hijaamay haddii la qaadiyo walaa shigin calabaajo shaqadoodii bay qabsanayaan waxaan leeyahay ra'iisul wasaare ku soo dhawow caasimada gumeelgaarka ee Jubaland oo diyaar idiina adiga iyo kabinetkaaga golaha wasiirada idin soo dhaweeya si aad waajibka qaran aad leedihiin gudataan waxaan rajaynayaa inay noqon doonto tallaabo bilow ah oo guud ahaan Soomaaliya horay ay u qaaday hore u socoto kulamadiinana ay noqon doonaan mid deegaanada mar walba mid ay ka dhacaan idinka iyo guddiyada joogtada golaha labada aqal ee baarlamaanka ay noqon doonaan iyaguna inay si shaqada loo baahiyo sistamka waddanku uu ku dhaqmay ee federaalku uu noqdo mid lugaha la degay oo guddadan hoos sameeyo shacabkuna ay u dareemaan inay dowlad yihiin waxaa laga maada dadka reer Jubaland inay yaqaanaan ay isugu mid tahay koonfur galbeed iyo south west iyo federaalka iyo u yaqaanaan dowlado tan inaan anu madaxweyne ka ahayn dowladda Jubaland ay tahay kuwa kalena ay state iyo federaalkuna malaha qaarkood ay u yaqaanaan inay state kale yihiin laakiin inayna ahayn midaase inaad idinku xukuntaan oo wax ay tahay sistamkan federaalka dalladii ugu sarreysay ee barnaamijkan hagaysan la idinkana baahan yahay idinka laftigiin waad ku mashquulshaan hadda xamal inaad dalbanaan kale usoo baxdaan indhahana kala qaadaan dadkaad xukuntaanna aad aragtaan iyo sida dowlku yahay iyo deegaanku sidii xoog dheeraadan aad ka qaadataan oo deegaanada ay taas idin fududaynayso xataa gudashada shaqadiina
waxaan isleeyahay hadda barnaamij sharku markuu noqday ee shirka golaha wasiirada halkan ay ku dhaco ee uu arkay waxa meesha yaalla iyo dhulkan iyo deegaankan awal muqdisho iyo waxay ka hadlayeen xaafadaheeda iyo degmooyinka muqdisho iyo dowladda federaalka inta ay muujin fideheeda ay colayska tahay inay hadda markuu noqday xisaabta ku darsan doonaan stadiyada iyo dhulkii soomaaliya khariidadii inay toddobada ay soo xusuusan doonaan baan isleeyahay oo shaqadooda ay ku darsami doonta ku soo dhowo ra-iisul wasaare adiga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo xubnaha golaha wasiirada intaas kadib ra-iisul wasaaraha ayaa halkaasi ka hadlay waxaana uu tilmaamay in uu ku faraxsan yahay islamarkaasina kaga mahadcelinayo sida ballaaran ee asagii golihiisa wasiiradaba loogu soo dhoweeyey magaalada kismaayo isagoo si gaar ah ugu mahadceliyey madaxweynaha jubbaland iyo weliba dadweynaha kale ee reer jubbaland madaxweyne axmed waxaan kaaga mahadcelinayaa adiga iyo maamulkaada iyo dhammaan dadka reer jubbaland sida sharafta iyo karaamada iyo gacmo furnaanta ku dheehan tahay ee aniga iyo wafdigii ila socdayba loo soo dhaweeyey in shacabka soomaaliyeed qeybtooda jubbaland oo madaxweynahooda horkacaayo ay gacan noo fidiyaan gacmo furan ugu soo dhaweeyaan waxa ay muujinaysaa yididiilada ummadda soomaaliyeed ay u qabaan dowladnimo midnimo iyo isku xirnaan dhab ah waxaan halkan u nimid inaan u kuur galno xaaladda dowlad goboleedka jubbaland madaxweynaha maamulkiisa aan kala hadalno xaaladda deegaanka ku sugan yahay shacabka aan u soo dhaweyno dowladnimada sidaan hore u ballan qaadnay golaha wasiirada ila socda wasiir walba uu la kulmo wasiirada dowlad goboleedyada oo dhiggooda si kulligeen aan u qaadanno mas-uuliyadda ummadda soomaaliyeed naga sugayso oo ah dowladnimo loo midaysan yahay waxaan caddaynaynaa in tallaabadan ay tahay bilow aan rabno inaan geenno dowladnimada soomaaliyeed gobollada dalka oo dhan in madaxweyne axmed uu nagu dhiirigeliyey gogol noo fidiyey na soo dhaweeyey waan ku ammaanaynaa waxa kaloon ku ammaanaynaa horumarka dadaalka iyo isu keenidda ummadda iyo nabadda uu ka sameeyey deegaanada madaxweyne waan ku ammaanaynaa waxaan kusii dhiirigelinaynaa inuu annaga iyo meelaha kaloo dhan nagala shaqeyso dhammaan dadka soomaaliyeed waxaan u sheegayaa dowladnimadu macnaheedu waxay tahay annagoo gacmaha isqabsan annagu waxaan ka shaqaynaynaa inaan idiin soo dhaweyno dowladnimada maantay soomaali ma joogto waqti loo kala baxo qaybo kala duwan waqti lays mucaarado waqti dowlad goboleed iyo dowlad federaal loo kala safto maanta dadka soomaaliyeed waxay u baahan yihiin madax soomaaliyeed oo gacmaha isqabsan madax soomaaliyeed oo hadafkoodu uu yahay sidii ummadda soomaaliyeed loo badbaadi lahaa dadka soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inayna garab istaagaan maalin dhaweed aniga madaxweynuhu waxaan ku qabannay shirkii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si sharaf leh ayuu ku dhammaaday yididiile ayuu muujiyey aad ayaan isugu soo dhowaanay kulligeen waxaan isla fahamnay inaan hal dan ka shaqayno danta iyo qarannimada ummadda soomaaliyeed maalmahan waa idinla joogi doonaa aad ayaan ugu faraxsanahay joogitaanka farxadda iyo reenreenta nalagu soo dhoweeyeyna waxay nagu sii dhiirigelinaysaa inaan sii dardar gelinno niyad wanaaggii iyo shaqooyinkii aan shacabka soomaaliyeed uhay inta aanan halkan ka tegin ayaan haddii ilaah yidhaahdo shacabka reer jubbaland la hadli doonaa waxaan idin ballan qaadaya maalmaha aan joogo in albaabkaygu idiin furan yahay waxaa kaloon rabaa inaad ogaataan oon rabaa inaan kusoo guraanado aniga iyo madaxweyne axmed iyo madaxweyne farmaajo iyo madaxweyneyaasha goboleedyada kale iyo golaha wasiirada kulligeen waa inaad ogaataan waxaan nahay shaqaalaha shacabka qofka idinka idiin shaqeeya waa inaad la xisaabtantaan qofka idiin shaqeeya waa qofkaad idinku la xisaabtami lahaada dowladda inaad idinku iska leedihiin waa inaad ogaataan waa inaan aqbalnaa sida keliya oo aan dalkan hore ugu marin karno inay tahay qabyaaladda inaan qarannimo ku bedelno shaqadan maanta halkan aan u nimid iyo niyad wanaagga nalagu soo dhaweeyey iyo shacabka soomaaliyeed ee reer jubbaland oo halkan jooga farxadda ka muuqata waxa ay tahay tallaabo cusub
oo kusoo bilaabatay taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baryayaa inuu horumar iyo sharaf iyo karaamo iyo xiiso ku dhaqo mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigii golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa loo soo gudbiyay gudaha magaalada Kismaayo, gaar ahaan aqalka martida oo ahayd halka uu ka dhacay shirkii qamisilaha ahaa ee golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya. Hal habeen oo nasasho ah kadib, kulamo gooni-gooni ah ayaa waxaa wada yeeshay Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golihiisa wasiirada iyo golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland. Isagoo Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka codsaday in labada dhinacba ay isxog wareystaan isla markaasina ay isu talceliyaan. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si gaar ah ula hadlay golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, waxaana uu sheegay in looga baahan yahay in ay u talceliyaan golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya isla markaasina ay sheegaan baahiyaha kala duwan ee ka jira gobolka. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka codsaday wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya in wasiir kasta oo federaal ah dhiggiisa oo Jubbaland uu la kulmo isla markaasina uu halkaasi kaga dhageysto talabixinta uu soo jeediyo. Waxaa lagu gudagalay shirkii qamisilaha ahaa ee ay lahaayeen golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo ka dhacay guriga martida ee maamulka Jubbaland. Intii uu socday shirka, Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa waxa ay booqdeen dekedda caalamiga ee magaalada Kismaayo, halkaas oo ay u tageen indhaindhayn iyo kormeer ku aadan in Ra'iisul Wasaaruhu soo ogaado baahiyaha kala duwan ee ka jira dekedda caalamiga ee magaalada Kismaayo. ugu horreyn halkaasi ayaa waxaa warbixin kooban ka siiyey Ra'iisul Wasaaraha baahiyaha kala duwan ee dekedda iyo weliba qashimo ku dhex jiray gudaha dekedda. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe: waa dekedda Kismaayo waxaan dhex joogno, masaaxada yar bay leedahay, shaqadeedana waad arkaysaa, waa waqtiga aada bad xiran, markay furanta laftigeeda calaacal kuma fiicna, waa shaqadeed aad ma waxaysan. Tuulo wuu jiraa Kismaayo iyo dekeddeeda iyo xoolaha ka laba socda, innaga ku macalina shaqaaleedu waa ku intana ka shaqaynaysaa. intaan soo maray aad buu yaryahay shaqaalo, waxaana keenayaa shaqada dekeddu aad u yaryo maraakiib ku jirta oo kuwan oo kuwa dowladdii ciidanka Soomaalida xaalaha qarxan ay ku jiraan. Laakiin hadda aanu samayno sarfey oo hadda lagu maqay aan jawaabto isu weynaan iska bixinana aan jeeyno. Waa asad ay Soomaalidu leedahay, waa wax hoos yimaada maamulka federaalka xilligii la gaaray iyo sidii la gaaray qaabkii looga shaqeynaya wax dowladdu tahay. Asalaamu calaykum. Ra'iisul Wasaaraha ayaa hadalka qaatay, waxaana uu sheegay in ay isbeddel ku suubin doonaan dekedda caalamiga ee magaalada Kismaayo dowladda federaalka Soomaaliya oo uu markaasi Ra'iisul Wasaaraha ka yahay, sidoo kalena ay la wadaagi doonaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland baahi kasta oo ka haysata dhanka dekedda caalamiga ee magaalada Kismaayo. waa mahadsan tahay maareeyaha dekedda Kismaayo, waa mahadsan yahay soo dhaweynta, waa soo eegnay dekedda. waxaan madaxweynaha iyo dhammaan madaxda dowladku mahad celinayaa shaqada ay ka qabteen dekedda, dadaalka loo galay in la furay oo shaqo ay ka socoto aanay badnaanin. waa yididiilo ummadda Soomaaliyeed, waxay baahiyo badan ayay dekeddu qabtaa, ha noqoto in carada laga saaro, maraakiib gudaha uga jirta in laga bixiyo, qalab dekeddu inay hesho, in dib u dhis lagu sameeyo. waxaa kaloo indhahana ku aragnay dowladda federaalka madaxdeedu inay muhiim tahay inaanay xamar ku ekaan dalkoo dhan, inaan dowlad u nahay dalkoo dhan baahidiisa inaan aragno, ummaddeenna inay isugu keenna mid tahay. waa dadaal bilowday, waa idinla qaybsanaynaa xanuunka, waa idinkala shaqaynaynaa, waa idinku soo noqnoqon doonaa. waa mahadsantiin. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. guriga martida ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland waxaa kusoo gabagaboobay shirka qamisilaha ahaa ee golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa halkaasi ay kusoo saareen qodobadan oo uu akhrin doono wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya, injineer Cabdiraxmaan Nuur Yariisow. bismillaahi raxmaan raxiim. maanta oo taariikhda 13 July shirkii caadiga golaha wasiirada oo shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo, xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. waa la socotaan, waa markii ugu horeysay golaha wasiiro
أي شركة ذكو قبضة عن عادية ملك بحث المجال المقدسه وهرنتي شركة وحاور بحين لقد جيستي مدحينها جبلان مدن أحمد محمد إسلام ورنتي كهذلي حالة جبلان عقبها هيسا مرحلة إسمارين إيو وحالة هيكسنة يعني رنتي مدحين أحمد مدوبي أد يأد أمهد علي حكومة دا فدرالكا أو شركة دقلا وزيرة دا نكو قبصنا يسا مغالدا كسمايو وحكوت المامي طلابة جيسي نمالة أو إقادين رئيس الوزارة حكومة دا وحنكوت المامي انتاني اتهميد رنتي بلشدة جبلان أي أد أسو دوينيا مدحين أحمد مدوبي أد أقول لي راضي مهمة دا إلا هاي من المدى الصومالية يسيدة دولة جبلان أي ديار كوكوتا هاي إن قلها وزيرة أي وحول بكساعدة إيو سبعة صد ملاحظة قرانك أي وزيرة فدرالك إن الشرك ملاحظة عالمك أي دبدا وطقيان أي هلكن جبلان أي كوقب سنكرا إنت أسكديب وحايدا واربحين لقد يستيه هذا أمني جبلان حالة دا أمني رنتين واربحين دمسترا أي كجرتي دراسة دو لقسم أي كوحاها نبديدك iyo goobaha ay ku sugan yihiin Jubaland iyo qorshaha Jubaland ee arintaas ku aadan intaas ka dib waxa shirka golaha wasiirada isku haray ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada oo shirkooda caadiga ahaa halkaas ka sii watay ugu horeen waxa warbixin laga dhageystay wasiirka boosada isgaarsiinta wasiir injineer Anshur oo ka warbixiyay xaaladda internet la'aanta iyo fiiladii fiber optic-ga ee dhaawac soo gaaray oo tani muddo ah internet la'aan dalka intiisa badan ka jirtay waxa uu sheegay in dadaal badan ay ku bixiyeen sidii loo heli lahaa adeegas dibna u soo laaban lahaa waxa uu xaqiijiyay in markabkii sameyn lahaa dayactirka afiilas uu soo gaaray goobtaas oo runtii ah goob oo ahaa ka tirsan badda Soomaaliya haddana uu markabkii ku howlgalayo lana rajaynayo in maalinta xadda iyo wixii ka dambeeyay uu dib u soo noqdo adeegas isaga oo muhiimad u ahaa wasiirku wuxuu hoos ka xariiqay muhiimadda sharci isgaarsiinta uu leeyahay sababtoo ah shirkadaas iyada ah ee keentay fiber optic-ga waxa lagu la xisaabtami lahaa marka la siinayo sharciga in ay muxuu ahaa caqabadaana kale sida ugu hortagi lahayd iyo xaalay dhici lahaa marka intaas kadib waxaa isagana warbixin laga dhigay wasiirka amniga qaranka wasiir ducaale oo isagana ka warbixiyey runtii xaaladda amniga guud ee dalka wuxuu si gaar ah wasiirku ka warbixin uga bixiyey khatarta ay leedahay ganacsatada iyo shacabka runtii muxuu ahaa taageera kooxaha argagixisada bal wasiiradu waxay go'aan ka soo saareen inaan la aqbali karin shaqsi Soomaaliyeed ama ganacsadahaado ama yusan ahaanin inuu taageero dhaqaale mid siyaasadeed iyo mid niyad ahba siin karo kooxaha argagixisada tanoo sharciga lala tiigsan doono cid alaal cidii falalkaas lagu helo iyadoo heedaha amnigan ay ku raad joogaan dad fara badan oo lagu tuhunsan yahay inay arrimahaas ku lug leeyihiin intaas kadib golaha wasiirada maanta oo ajendadeedu aad u dheeraa waxa looga hadlay sharciga waxbarashada guud ee dalka oo wasiirka waxbarashadu uu u soo gudbiyey hindis sharciyeedkii dood dheer iyo falanqeyn kadib waxay golaha wasiiradu ansixiyeen sharciga waxbarashada guud oo runtii wax badan ka tari doona jaangooynta waxbarashada dalka sidii shaqs kasto muwaadin Soomaaliyeed u heli lahaa waxbarasho sidii manaahijta loo mideyn lahaa sidii muxuu ahaa imtixaanaadka iyo qaadistooda iyo cidda mas-uulka ka ah iyo maadooyinka qasabka ardayga Soomaaliyeed inuu barto ha noqoto mid muxuu ahaa waxbarasho si gaar loo leeyahay iyo waxbarasho guudba sidoo kale waxaa iyadana maanta golaha wasiiradu ay ansixiyeen xeerka saxaafadda oo isbeddel kooban lagu sameeyey kadib dib u eegis xeerkaas lagu sameeyey oo muddo soo socday wada tashi lala yeeshay dowlad goboleedyada iyo dhammaan saxafiyiinta Soomaaliya iyo qaybaha ay qusaysana golaha wasiiradu ay ansixiyeen isbeddelahaas lagu sameeyey xeerka saxaafadda oo dhowaan loo gudbin doono golaha shacabka
sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha waxaa laga dhageystay isagana warbixin hindi sharciyeed soo diyaariyey ee ku saabsan jinsiyadaha doodaha falanqeyn kadibna waxaa laisla gartay in isbuuca dambe xeerkaas golaha la horkeeno si loogu codeeyo. waxaa kaloo iyadana jirtay warbixin laga dhageystay wasiirka cadaaladda ee ku saabsaneed maxaabiista soomaaliyeed ee dibadaha ku xiran iyo muxuu aha ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda dadaalo ay sameeyeen oo maxaabiist fara badan hadda dowladda Ethiopia ay kusoo wareejinayso Soomaaliya. waxaa laga hadlay in dowladdan ay wax walba u sameyneyso sidii maxaabiista Soomaaliyeed ee dibadaha ku jira loo soo ogaan lahaa tiradooda, xeerarkooda kala duwan, isla markaana waddan walba heshiis loola geli lahaa si maxaabiista Soomaaliyeed dib loogu soo celiyo dalkooda. waxaa kaloo iyadana laga hadlay maanta oo lasoo jeediyey waxqabadkii 100 maalmood ee xukuumadda oo xafiiska ra-iisul wasaaruhu warbixin ka sameeyey, isla markaana wasaaradihii lagu bogaadiyey dadaalka ay sameeyeen 100 maalmood kadibna dhowaan loo soo gudbin doono shacabka Soomaaliyeed. waxaa iyadana sidoo kale laga hadlay sidii dalkan doorashooyin uga dhici lahaayeen 4 sano marka ay dhammaato muddada dowladda federaalka 2021-ka, si doorashooyinkaas u dhacaana ra-iisul wasaaruhu waxa uu u sheegay golaha wasiirada ahmiyad gaara in la siin doono dhammaan arrimaha keeni kara in la hubiyo in doorashooyinka ay dhacaan, guddi heer wasiira ahna u xilsaari doona isagana shir guddoomin doono, kuwaasoo kasoo tala bixin doona sida ugu dhaqsiyaha badan loo diyaarin lahaa dhammaan waxyaalihii loo baahnaa. ugu dambeyn golaha wasiiradu waxa ay ka hadleen loo soo jeediyey in madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid noqday golaha shacabka Soomaaliyeed in golaha wasiirada ay ansixiyaan xuquuqdii uu yeelan lahaa oo ay ka mid tahay 77 gunnadii madaxweynihii hore uu haystay iyo dhammaan waxlaali wixii u baahan yahay madaxweyne oo sharafkiisa karaamadiisa lagu ilaalin lahaa. tan oo golaha wasiirada dood dheer kadibna si aqlabiyada loo ansixiyey oo dhowaan xeer madaxweyne lagu soo saari doono si uu xuquuqdiisii iyo miisaaniyadda u lahaa uu u helo. intaas ayay ahayd maanta shirkii golaha wasiirada. aada iyo aada baan baahda warbaahintiida kaga mahadcelinaynaa waqtigiina qaaliga ah. waa dareemi kartaano bacdama ajandaha dheeraa shirkun waa dheeraaday, intaasna wixii sugitaankii waa ka cudurdaarnayna oo mahadsantiin. habeena sasha kadib ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid a golihiisa wasiirada iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa waxa ay si wada jira u booqdeen xeryaha ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda 43aad ee Kismaayo, halkaas oo ra-iisul wasaaraha baahiyaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka haysto uu kaga dhageystay saraakiisha ugu sarreysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda Kismaayo. ra-iisul wasaare Khayre ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu si gaar ugu mahadceliyey dadweynaha reer Jubbaland sida wanaagsan ee ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Kismaayo isagiyo xukuumaddiisa. intaas kadib ra-iisul wasaaraha ayaa guda galay baraarujinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isagoo halkaasi niyadda ugu dhisay, isla markaasina sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay u dhammaystiri doonto agabka milatari ee ay u baahan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda 43aad ee ku sugan magaalada Kismaayo. ra-iisul wasaaraha oo hadalkiisa sii wata ayaa intaasi raaciyey in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay heli doonaan xaquuqda ay ku leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya. waxa uu ra-iisul wasaaraha si qaasa uga codsaday shacabweynaha Soomaaliyeed in la dhiirageliyo ciidanka xoogga dalka meel kastoo ay joogaan, isla markaasina haddii ay ciidanku huraayaan naftooda ay shacabku huraan maalkooda. bismillaahi raxmaani raxiim. taliyaha qaybta 43aad wasaare ku-xigeenka, madaxweynaha gobolka Jubbaland, golaha wasiirada, xildhibaanada, dhammaan madaxda halkan isugu timid, iyo gaar ahaan ciidamada qalabka sidaa waa idin salaamay. marka ugu horeysa waxaan u mahadcelinaynaa reer Jubbaland oo na soo dhoweeyey, uguna soo dhoweeyey magaaladoodii
laakiin maanta halkan aan joogno waxa ka muuqata sharaf iyo diilo ciidamo Soomaaliyeed oo isku dhaf ah oo labisan oo u eg qarannimadii Soomaaliyeed diyaarna u ah dalkooda inay xoreeyaan ka xoreeyaan cadowga waa horumar iyo sharaf ay ummadda Soomaaliyeed ku tilaabsatay waana idinkugu hambalyeynayaa waxaan mahad halkan uga dirayaa ciidamada walaalaheen ee AMISOM gaar ahaan ciidamada Kenya iyo Ethiopia oo ciidamadeenna ku caawiyey tababarada kala duwan oo iyaguna qayb ka ahaa amniga waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin waxaan idinka gaar ahaan idinkaga mahad celinayaa inaad dalkiina ugu hibeyseen waxa ugu qaalisan oo dal loo hibeeyey dhiiggaada iyo naftaada inaad soo diyaariseen inaad naftiina gelisaan dalkiina waa idinku ammaanaynaa abaal baan idinkaga haynaa inteenna kale oo madax iyo shacab ah madaxdeenna waxaana la ka rabaa inaan idinku maamulno cadaalad qalabka iyo mushaarka iyo xaqa aad leedihiinna inaad bil walba heshaan wasiirkii gaashaandhigga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka waa ay fadhiyaan waxaan leeyahay waa in wax walbo ka dhiman laydiin soo dhammaystiraa shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay haddii ay iyagu naftooda bixiyeen maxaad bixinaysaa hadday dhiiggooda bixiyeen maxaad bixinaysaa qof walbo Soomaaliyeed waa inuu gartaa marka ciidanku inaanu ciidan ahaan karin haddii dadkoodu aanay garab istaagin waxaan idinkugu bishaareynayaa inaan annagu diyaar u nahay dalka inaan xoreyno inaan diyaar u nahay Soomaali inay ku soo laabato siday ahaan jirtay inaanan mar dambe fiirsan argagixisa inay dhulkeenna haysato dadkeennuna ay gaajo u dhintaan waxaan rabaa inaad diyaar garowdaan qalbiga adkaysataan aad ka fikirtaan macnaha keliya uu calankani ku taagnaan karo waa inaan leenahay ciidan ciidan aan qabiil ahayn laakiin ciidan Soomaaliyeed ciidanka ugu horreeyey oo la ysku dhafay oo diyaar u ah inay dalkan xoreeyaan inaan maanta hortaaganahay waxay ii tahay sharaf waxay muujinaysaa dhiirigelin dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaanna waxaan kula dardaarmayaa waa inaan biyaha iyo caanaha la garab soconnaa waa inaan qalbiga u adkaynaa waa inaan kuga mahad celinnaa soo jeedka ay soo jeedaan iyo naftooda ay noo hurayaan iyo khatarta ay ku jiraan qoladeenna madaxda ah oo lagu aaminay xoolaha dalka dhaqaalihii dalka iyo qalabkii dalka waxaad ogaataan inay shacabka Soomaaliyeed idinkula xisaabtamayaan ammaanadaas shacabka Soomaaliyeed way nagula xisaabtamayaan ammaanadaas shacabka Soomaaliyeed waxaa kale nagu abaal marin doonaan sida aan ammaanadaas u xifdino waxaa nagula abaal marin doonaan dhulka aan u xorayno iyo guriga aan u dhisno waxay nagula xisaabtami doonaan ilaahayna nagula xisaabtami doonaa waxa aan ka duminno iyo waxa aan mas-uuliyad xumo ku khasaarino dowladda hadda idiin joogta oo aniga iyo madaxweynaha iyo wasiirada iyo dowlad goboleedyadu kulligeen aan qayb ka nahay waxay diyaar u tahay inay idin garab istaagto niyadda adkaysta shacabka Soomaaliyeed idinkay idin sugayaan waa inaan dhaqaaqnaa waa inaan cadowga xoreynaa waa idin garab taaganahay waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan cali khayre iyo sidoo kale madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam maxamed mudoob iyo qaar ka mid a golaha wasiirada dowladda federaalka soomaaliya ayaa waxa ay u sii gudbeen deegaanka goobeyn oo qiyaastii 15 kilomitir dhanka waqooyi kaga aadan magaalada kismaayo ra-iisul wasaaraha ayaa dadka deegaanka goobeyn waxa uu halkaasi kaga dhagaystay baahiyaha kala duwan iyo sidoo kale codsiyada u baahan in si deg deg a wax looga qabto madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam maxamed madoobe ayaa isla goobta ka hadlay waxaana uu ka warbixiyey dadka deegaanka iyo weliba taariikhda dheer ee deegaanka goobeyn ra-iisul wasaare ku xigeen
xubnaha golaha wasiirada madaxda kale reer jubbaland kulligii asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan sharaf weyn noo inaan maanta joogno tuulada goobeyn oo aan soo marnay isku darka wabiga iyo badda wabiga jubba iyo badda halka iskaga daraan waxaa maanta horteenna fadhiinaa waa shacabkii reer goobeyn oo u xiisaysan una soo dhoweynta golaha wasiirada ee ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenka ay hogaaminayaan iyo waftigooda booqashada ku joogay iyo shirkooda golaha wasiirada oo ka dhacay magaalada Kismaayo. Mudane ra-iisul wasaare, shacabku sida ay ka hadlayaan weliba wixii iyaga ka sii dambeeya reer goobeyn way ka sii nolol adag yihiin, iyagaa ugu roon oo wuxuun xataa dowladdii ay ka soo gaadhaan, iyagoo aad arkayso in koronto la'aan iyo waxbarasho la'aan iyo wax badan ay jiraan. Jubbaland ahaan wixii aan qaban karno insha allah diyaar baan u nahay inaan la qabanno. Maamulkoodan aan u sheegnay wixii ama raashin ama dawo ama wixii loo keeni karana waan u keenaynaa. Idinkana dowladda federaalka waxaa la idinka baahan yahay mas-uuliyaddii soomaalinimo ed saareen inaad ka soo baxdaan. Shacabkaas waxay reer goobeyn maanta ku fiican yihiin inay gacan dowladeed ku jiraan. Kuwa gacanta dowladda aan ku jirin baa iyaga ka dhib badan maanta oo ka baahi badan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa halkaasi ka hadlay. Marka ugu horreysa, shacabka reer goobeyn waa idin salaamay, waana ku mahadsan tihiin qalbi furnaantaad nagu soo dhaweyseen. Marka labaad, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo ciidamadii Soomaaliyeed iyo kuwa ajnabiga ahaa iyo ciidan walba iyo madaxtinimada madaxweyne Axmed oo suurto geliyey inaan maantay annagoo nabada meeshan ku caweyno. Ciidankii ka qayb qaatay sugidda amnigaas mahad ayaan u haynaa. Kuwii ku geeriyoodayna waxaan leenaa Ilaahay jannadi ha idinka waraabiyo, waxaad u dhimateen xorriyadda ummaddiinna. Waxaan la qabaa madaxweyne Axmed, dowladda federaalku waxay ka qaadan doontaa kaalinteeda in wax walba oo aad xaq u leediin la idin siiyo, caawinaadaad codsateenna waa la idin siinayaa haddii Ilaahay yiraahdo. Madaxweynahan kala tashan doonaa way maqlayaan wasiiradii. Waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed oo halkan jooga oo dhibaatada sheegtay in dhibaatadooda wax laga soo qabto sida ugu dhaqsaha badan. Laakiin guddoomiyihii iyo odaygii dhaqanka oo halkan fadhiyay taagnaa waxa uu yidhi goobweyn waxa uu yidhi waxay u baahan tahay caafimaad iyo waxbarasho iyo koronto iyo biyo. Biyay u baahan tahay yidhaahdeen goobweyn, haraad baa ka jiray oon. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, adduunyada meel walbay ka joogaan, inay maantay dhegaystaan waxa aan rabo inaan idhaahdo. Maanta inaan taagannahay tuulada la yidhaahdo goobweyn, meesha ay isaga daraan badda iyo webigu, dhulka adduunyada ugu barwaaqada badan, in dadkii Soomaaliyeed ay ku ooman yihiin kuna gaajaysan yihiin, Ilaahay baa nagu cadaabi doona. Soomaaliyay sharaftiinna iyo karaamadiinna u soo laabta. Goobweyn waxay ahayd in adduunyadu ay u soo dalxiis tagto, waxay ahayd inay Soomaaliya oo dhan dherjiso, waxay ahayd inay ahaato sharafta iyo muuqaalka ummadda Soomaaliyeed, meeshii dunida ugu barwaaqada badnayd inay dadkeennu ku dhimanayaan. Miyaanay taariikhdaas mugdigaa noo gelayn buugaagta? War dadka Soomaaliyeedow damiirkiina xaguu aaday? War dadka Soomaaliyeedow hurdada ka kaca? War ummaddeenna yaanan ku fiirsanin waxan? War Ilaahay baa dhulkana siiyey Soomaaliyay tusaale ka badan maanta oo aan idiin keeni lahay ma lahan. Baddii iyo webigiibaa halkaa isku daraaya, kalluunkiibaa halkaa yaal, biyihii meeshii laga soo saari lahay weeyaan, beerihii meeshii laga qodi lahay weeyaan. Meeshani waa meeshii korontada laga soo saari lahaa. Markaasaa dadkeenni baabaasan yihiin. Qof walba madaxa oo aan anigu ka mid ahay waa inaan isku xishoonaa.
qof walba soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa jooga oo dalkiisa ka hadla u sheeg dadkaada inay sidaas yihiin. qof walbo soomaaliyeed oo aan dalkiisa wax u tari karinow fadlan dalkaada waxa ka sheegin. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. isagoona u sii gudbay aragtida webiga Goobweyn iyo halka uu kaga dara badweynta Hindiya, ra-iisul wasaaraha oo si gaar ah uga hadlaya webiga iyo weliba necawda iyo saxada macaan ee deegaanka Goobweyn ayaa waxa hadaladiisa ka mid ahaa. maxamed madaxweyne, waa mahadsan tahay. waxaan rajaynayaa in shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan haddii ay awal ka fikri jireen waddamo kale oo dunida ku yaalla ayaa qurux badan. waxaan rabaa inaan aragtiin maanta meesha aan taaganna meel nabada bad iyo webi ay isku daraayaan, barwaaqo, buuro, dabayl qurux badan, caafimaad. waxa keliya oo naga maqan keliya waxa weeyaan inaan aragno waddankeenna sida uu yahay, quruxda waddankeenna uu leeyahay, fursadda barwaaqada aan haysanno, in waddankeenno sidaasa aan gaajo ku noolaano ilaahay aa nagu cadaabaya. maalin dambeyay naga lumin, sida madaxweynuhu uu sheegay, waa inaan amniga ka shaqaynaa, waa inaan beeraha qodannaa, waa inaan kalluunka la soo baxnaa, waa inaan waddankeenna ku damaashaadnaa. meeshan badda iyo berigu isku daraayaan, meeshan webigii iyo baddi leh, meeshan dhulbarihii adduunka uu ku yaallo, meeshan barwaaqadeedu ay sidaas tahay, haddii xataa keliya intaan amniga ka shaqayno dalxiiska aan u furno, intaasaa ku fulan dad badan oo Soomaaliyeed inay ku noolaadaan. war Soomaaliyey aan dalkeenna iyo danteenna u soo jeesanno. waa mahadsantihiin. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. isla maalintaas oo ahayd maalintii Jimcada ee aanu ku soo gudubnay ayaa waxaa ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiiradaba loo sii gudbiyey deegaanka Qandal oo qiyaas ahaan 12 kilomitir dhanka koonfureed kaga aadan magaalada Kismaayo, iyagoo ay ku wehelinayeen madaxweynaha Jubbaland iyo qaar ka mid ah labada xubnood ee maamulka Jubbaland. dadka deegaanka Qandal ayaa si diiran halkaasi ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiiradaba ugu soo dhaweeyey, waxaana mas-uuliyiintii kala duwaneed ee heer federaal iyo heer maamulba halkaasi si wada jir ah ay ku cabbeen caano geel, iyagoo ku soo hilbaqashay isla markaasina joogay maalintii oo dhan. ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada oo ay maalintaasi uga dhignayd maalin damaashaad iyo dalxiis lacag la-aan ah. intaas kadib ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo ay ka muuqatay farxad gaar ah ayaa mar saddexaad kaga mahadceliyey shacabweynaha Jubbaland iyo weliba mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Jubbaland sida diiran ee ay ugu soo dhaweeyeen magaalada Kismaayo. ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale halkaasi ka hadlay, waxaana uu tilmaamay in deegaanka Qandal ee ay ku caancabeen uu ka mid yahay meelaha ay gaaladu tilmaanto isla markaasina ay ku sheegaan jannada adduunka. bismillaahi raxmaan raxiim. halkan sidaad aragtaan meeshan quruxda badan oo geedaha quruxyada hooska necawda iyo hawada wanaagsan, waa Kismaayo bannaankeeda ugu horeeya agagaarka Qandal oo ay isugu yimaadeen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka, dad badan oo reer Jubbaland ah oo na soo dhaweeyey, aniga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo qaar ka mid a golaha wasiirada. halkan bannaanka ah ayaan ku qadaynay maanta. kadibna qadadii markay dhammaatay waxaana la siiyey caana geel horteenna lagu soo lisay, geelina waan u tagnay. dad Soomaaliyeed, dhaqan Soomaaliyeed, xoolo Soomaaliyeed, necaw Soomaaliyeed iyo geedo qurac ah oo Soomaaliya ka dhex baxay. waa maalin Jimco ah oo aada u farxad badan. dareenka iyo shucuurteydu waxa ay leeyihiin ilaahu dalkeenna noo sii hagaaji, ilaahu Soomaaliya haddaan nahay dalkeenna noo hagaaji si aan ugu noolaano. meeshaanu meelihii loo aadi jiray fasaxyada oo dunida laga sheegi jiro kale la mid tahay. baddi waa halkani ku taallaa dhinaca bidixdan, berigiina waa kanaha, xoolihii dhinaceennay joogaan iyo caanihii waa barwaaqo. dadka Soomaaliyeed waxaa ka maqan keliya inay intay maskaxdooda isu keenaan dalkooda ka dhigaan dalalka Afrika ugu horumarsan mid ka mid ah. waa mahadsantihiin. damaashaad iyo dalxiis ay si wada jir ah u wada qaadanayeen golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa, iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland iyo qaar ka mid ah labada gole ee maamulka Jubbaland. kadib
ayaa waxa ay ku soo laabteen magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkan Jubada Hoose, gaar ahaan aqalka martida oo ahayd halka ay ku qaateen shirkoodii khamiislaha ahaa golaha wasiirada dawladda federaalka Soomaaliya, ayaa waxa isla guriga martida loogu sameeyay xalfad si heer sare ah loo soo agaasimay, isla markaasina ay soo agaasintay wasaaradda warfaafinta dawlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland. Xalfadan ayaa waxa isugu yimid dadweyne aad u tiro badan, kuwaas oo ku faraxsanaa isla markaasina daneynayay golaha wasiirada federaalka Soomaaliya ee shirkoodii khamiislaha ahaa oo ka dhacay magaalada Kismaayo. Fagaaraha oo ka dhacay xalfadda sagootinta iyo soo dhaweynta isugu jirtay ee loo sameeyay golaha wasiirada dawladda federaalka Soomaaliya oo ay ka soo qayb galeen madaxda ugu sarreysa maamulka Jubaland, ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo ku xigeenkiisa, isla markaasina loo sameeyay golaha wasiirada dawladda federaalka Soomaaliya, kooxaha fanka iyo suugaanta ayaa kaalin lixaad ka qaadanaya madasha madadaalada madasha lagu sagootinayay laguna soo dhaweynayay golaha wasiirada dawladda federaalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ku xigeenkiisa madaxweynaha Jubaland iyo ku xigeenkiisa
ayaa fadhiyey kuraasta ugu soo horeysa ee masraxa xubnaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa halkaas khudbad dheer ka jeediyay taas oo dhinacyo badan taabanaysay isla markaana isugu jirtay baraarujin iyo dhiirigelin uu u jeedinayay dawladda federaalka Soomaaliya qaybaheeda kala duwan isagoo dhanka kale muujinayay wadaniyad ku aadan in dawladda federaalka Soomaaliya aysan cidna marti uga ahayn gobol kasta iyo deegaan kasta oo ka mid ah dalka Soomaaliya رضي الله ودينه صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اجمعين رئيس الوزراء جمهوريه الفدرالك الصوماليه مدان حسن علي خيري يا غوليس بار ايمين غوليس رالا هذا غوليس وزيرنا رئيس الوزراء كحيانك او غوريو دمان مرتي شرفته كلا ريتشو بلان aan anu ma oranayo fanaaniinta dibadda ka timid ee nimankan dhulkooda u yimid fanaaniinta kale ciidamada odayaasha dhaqanka haweenka dhalinyarada saxaafadda kulligiin salaam aleykum waraxmatullaahi wabarakaatuh salaanka bacdi waxaa sharaf weyn noo ah caawa inaan halkan ku sagootino ama ku soo dhaweyno golaha wasiirada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo taariikhda ay tahay markii ugu horeysay tan iyo waqtiga xorriyadda aan qaadanay ee xaruntooda ama golahooda fadhiga meel ka baxsan ay ku qaataan shirka caadiga ee golaha wasiiradu ay leeyihiin. Waa arrin taariikhi ah, waa arrin muujinaysa qarannimada Soomaaliya waxa ay tahay, waa arrin tuun bixinaysa xaalad kasta oo lagu jiro sida ay tahay iyo waddanku meesha uu marayo. Waxaa jirtay golaha wasiiradu markii ay halkan yimaadeen intayna fadhiga gelin waxay la kulmeen oo uga mahad celinay ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisaba inay la kulmaan wasiiradii Jubbaland ee dowlad goboleedka. Macnuhu ma aha wasiirad dhigooda ee marka taytalka dowladnimo la fiiriyo waxay noqonayaan wasiiradii jamhuuriyadda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo matalaya marka la isu daro isu duwayaan la xoojiyey. Taa markaa waxay ka bixisay wasiirada dowladda federaalka ra-iisul wasaaruhu markay imanayeen waxay lahaayeen talo maxaa la idin odhan doonaa se wax u jiraan iyaga laftooda golaha wasiirada rag baa waxaa ku jiray shakiya inay dowlad kale malaha Kenya iyo Ethiopia iyo Uganda iyo u socdaano shaki kale ku jiray. Laakiin waxaan filayaa hadda inay kala noqon doonaano ay odhan doonaan maalinta maxamar ku shirmayna haddana state kentagna baydhaba hadda u socdaan kulanka soo socda. Weliba intaan kuma daynayno waxaan la hadalay guddoonka baarlamaanka labada gole golaha shacabiga iyo aqalka sare oo labadaba aan doonayno iyagana inay golayaashooda guddiyadooda joogtadii u baxaan isteediyada oo ay shararkooda ku qabsadaan oo ay noqoto waddanku inuu ogaado waddan isku mida inuu yahay federaalka macnihiisana aan qalad laga fahmin dowladnimada Soomaaliyeedna sida ay loo qeexo labada golona way aqbaleen arrintaasina guul bay noqonaysaa insha allah wax badan meesha ka saaraysa. Haddii dadku ay wada hadlaan oo isu tagaan oo isla fadhiistaan wax badan baa la isla fahmayaa. Laakiin labada guulood ee caawa gaarna waxay tahay qoladii federaalkuna inay ka soo tagaan inay xamar un wasiirro u ahaayeen kuwii dowlad goboleedyaduna inay u arkaan inay qolal kaloo jarman ahayd oy walaalahoodii wasiiradii weliba mas-uuliyadda uga sarreysay inay yihiin iyaga ay u yimaadeen. Taa macnaheedu waxay keenaysaa isu soo jiidid iyo isku dhaafni iyo si walba in wanaag loo gaaro. Waxaa geesinimaa oo calool adayga iyadoo maanta saxaafadda haddaad dhegaysato aad maqlaysa Kismaayo waxaasaa ka dhacay waxbaa bug baa ka jirta qarax baa ka dhacay yacni waxaan jirin aan filaya weliba dhalinyarada qurbi joogta fanaaniinta inay arki doonaan inay ku soo calool adeegeen xasan khayro weliba aan in badan dagaaladii sukeeyeen meelahan joogay Norway iska joogay inuu dhaa golaha wasiirada intaan qaataan meel kale la tagay amnigiisa uu ku soo aamino iyadoo lafteeda guula
oo waliba intu baadiyaha u baxo isagii wasiiradiisu ay iswada raacaano ilaa baadiyaha tagaan oy goobweyn tageen oy duur maanta ilaa iyo qandal wax ku soo qadeeyeen waa guul taariikhiga weyn. Waxaan rajaynayaa hadday deegaanada kale Soomaaliya sidaa loo wada maro, waddanka waxaa ka iman doona isbeddel macnawiya oo lafaha dadka ka gala, oo dadku ay la iman doonaan waxay doonayaan, bulshaduna ay sidan horumar badan ku sii gaarayso. Intaa haddaan ka soo gudbo, mudane ra-iisul wasaare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo golaha wasiirada ma doonayo inaan ilaa soo dhowaada iyo martibeed. Horta martininna ninu ma aha, waa dhulkiinnii. Waxaan dowladda u sheegay madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarayaashiisii, madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisii iyo ku-xigeenkiisoo hadda fadhiya. War dowladdii hore ee ugu dambaysay ee kacaanka ahayd, gobol walba waxay ku lahayd guri ay leedahay dowladda oo martida, iyadoo weliba una federaalayn ee central u ahaa. Waxaan u baahanahay dowladdu inay garato maaha guri iyadu ay leedahay oo xafiisi ah, guri martida iyadu leedahay oo heer federaala, oo ayna cid marti uga ahayn madaxweynuhu intu maanta la ballamo safiiro iyo wasiiro kale u odhan karaya. Waxaan kula kulmayaa taariikhdu markay 20 tahay magaalada Baydhabo oo kale, marka uu imaanayana gurigii martida ee dowladda federaalka iyo gurigii xukuumadda labaduba ay jiraan, oo ayna cidna marti u ahayn cidna barotokool ka rabin. Taa waxay caddaynaysaa markaa nooca maamul ee jiraay waxa uu yahay bay taasi caddaynaysaa sabab u tahay. Hadda dhul bay dhagax dhigeen, weliba waxay yidhaahdeen madaxweynaha iyo wasaaruhu haddana waxaan doonaynaa mid kaloo kaa xafiisaan ka dhigeen inay guest house. Haddaad ra-iisul wasaare sugaysaan lacag inta idiin soo hadho, aniga inta dhismo meesha hal igaga dhisay inay tahay, horta weligiin arki maysaan. Baahida mar walba ka badan waxa lahaya. Waxaa la rabaa inaad istaydiyada ka dhisataan guryo aad leedihiin, oo markaad timaadaan iyo usbuuca cudladiisa fasaxiisa iyo ballamaha aad leedihiin inaad meel walba kaga shaqayn kartaan, isdhexgalka bulshadayna dan ka tahay. Ficlan calan arooska marka la gelbinaya laba qof baa iska lahoo cidda arooska le, xafladan Xasan Kheyraa iska le, marka hadal badan baan kuma sii lahayn, isagiyo golihiisa wasiirada iska le. Laakiin hal eray oo waxaan rabaa qodob inaan ka hadlo aada loo celceliyo, waxaa laga hadlaa xukuumadda federaalka, golaha shacbiga, dadweynaha. Caawa waxaan rabaa inaan idiin abtiriyo oo aan sheego qolo waliba qoladay tahay. Waxaan isleeyahay masaa'il khaladaa jira oo saddexdaa qolo ku dhex wareegayo. Waxaan rabaa golaha baarlamaanku, horta ma aha sidii hore loo soo dooran jiray, ma aha laguma soo dooranin. Golaha baarlamaanka doorasho dadban baa la sameeyey, kursi walba waxaa la keenay xubno 51 qofa oo matalaya bulshada kursigaasi ka soo jeedo, ama deegaan sumada u yeel ama qabiil u yeel, oo ka kooban ururada bulshada oo dhallinyarada, aqoonyahanka, haweenka, waxgaradka kulli ay ku jiraan yaa kursigaas soo doorotay. 51 qof oo bulshadii matalayay waxay xaq u heleen inay doortaan xildhibaanka iyagu ay doonayaan oo khiyaarkooday ku doorteen. Ma jiro xildhibaan oday dhaqameed uu soo qoray, ma jiro xildhibaan uu maamul soo qoray, ee waxaa soo doorotay wakiilla ay bulshadu leeyihiin. Sidaa daraaddeed xildhibaankaasi wuxuu ka dambeeyaa oo mas-uul ka ah oo soo doortay oo la xisaabtamaya oo uu deegaan dib ugu noqonayaa waa dadkii soo doortay shacabka. Horta taa waa inuu xildhibaanku ogyahay, shacabku waa inay ogyihiin xildhibaankani kii ay iyagu codkooda siiyeen ee sanduuqa madow ay ugu rideen ee ay doorteen inuu yahay. Xildhibaanadii oo weliba da'yar u badan, odayaashii hore duqoobay laga saaray, kuwa aniga da'dayda ahayna ku jirin oo yaryar, gaar ahaan aniga Jubbaland baan oga dhallinyarada ka soo baxdayn, markii ay doorashada gelayeen waxaan kula dardaarannay lacag waxbaa ku dooranina, hebel baa wata waxbaa ku dooranina, damiirkiina wax ku doorta. Damiirkoodii wuxuu keenay inay doortaan madaxweynaha maanta Jamhuuriyadda Federaalka, madaxweynaha kaa maxamed cabdullaahi farmaajo. Madaxweynaha dardaaran baa la siiyey oo nala tashaday. Waxaanu ku nidhi cididaan isqabsanaynin,
أو شقين كرتان أيضا ستيتين لي والله ما يعني نقول المانول بوزير الوزاري مدعوينه سيستاب بالعلا وشقين كرتان راتو فعلا مدعوينه أنا كحسبان كي يكون يصير حسن خير صوت دورانية حسن صاحب كيف وها لكن ما أنا كيف نيك حوقين من رادني هاو حين لغوت المركة سيد كومبريت لما يستيران او بوحدة قولي شعبكو لابدي قولي إن ايوان صحيان رجل وزاري او كل يد موافق وقاطان يادا لفت يدو اقول كالي او رجل وزاري ايش مركي لكيانو انت بادن ويجيته بيجيته او عضوتكو حبان كالي مرمير مرمجري لكن رجل وزاري انت اصغف فسكر راعضي بوها ما هذا يا الله مركا وحد مغلسا كاران وحنكر هالي قليني هذا الله ذا قاركوت حلما نضو أو متلا يددوينا وحنسلا حق لو قبلها إرايا ذا قاركوت إن حلما نضو اللي هذا وأنا هذا بحي ما هذا الكرة حلما نضو ما أنت الدولة إياقا عدو البكتشعل كالسوني دو دي بيسيين إياقا صوت دورتي iyaga gal laftooda dhalinyarada xogaal banka ay aan u soconin maanta in dawladdaasi meel gaadheer aan inay fudqalayaan diyaaruma yaa loo fahmin marka dhaqan jiray oo mooshin iyo hebel baa la wadaa iyo kana la wadaa inay ku cabaysan yihiin maay dhalinyaradu waa kuwan shalay halkan kula dardaaranay waa kuwan garanayna waxa yihiin xukuumadu waa inay ogaato xildhibaanadu inay yihiin kuwa soo doortay shacabku waxay soo doorteen xildhibaanada xukuumadana xildhibaanada soo doortay waa wax isku xiran oo aan kala bixi karin xukuumadda waan ka raali gelinayaa haday xildhibaano jeediyaan hadalada deel qaafo xildhibaanadana waan ka raali gelinayaa haday xukuumadda iyo shacab midkood uu wuxuu kaga yimaado hadalaan munaasabayn shacabkana waan ka raali gelinayaa hadii dhagahoodu waxayna rabin ay ku dhacaan waxaan isleeyahay arrintaasi waxay noo tahay isku duubni iyo midnimo iyo walaalnimo markaan ka shaqaynayno qof waliba waa inuu midka kale xaqiisa dhowro oo kugusan iyo kugusan aan idhaahno taasaa waxay abuureysaa wanaagga wadajirka wada shaqaynta ma aha nin kastoo makarafoon qaata oo minbar istaagaa inuu matalayo xukuumadda ama afka xukuumadda uu ku hadlayo ma aha nin kastoo makarafoon qaatay inuu ku hadlayo afka golaha ee shacabka ma aha nin kastoo makarafoon qaatay inuu dowlad goboleedyada ku hadlayo aan ka qaadanno war kasta intiisa fiican inta xun ee deel qaabka keenaysana aan iska dayno soomaaliya maanta waxay u baahan tahay in la isku wado waxay u baahan tahay in laysu soo jiido waxay u baahan tahay in qof walba qofka kale wanaagga looga sheego intaad qof kale xumaanta ka sheegayso waxaa u baahan inaad u dhibriso ood wanaag ka sheegto waxaan hubaa xildhibaanadu waxay ka shaqeynayaan inay wanaag tahay xildhibaanuna waxaa la yidhi war baalkii fiin kalena maxaa kaa qaylisiinaya barooga walba waxaa soo maray iyo waxaa soo socdaan ka walbaharsanay xildhibaanada halka dareenee jiraa wuxuu yahay qaylooyin horoo soo jiray iyo wax taariikhi ahaabaa dadku ku cabaysan taasaa ka yaab keentay war shacaba waxaan rabaa inaan idiin sheego xildhibaanada xildhibaanada hore ma aha waa xildhibaano shacab soo doortay konton iyo kow qof baa soo dooratay shacab bay matalaan deegaanay ka soo jeedaan waan u yeedhi karaa waa lala xisaabtami karaa qof walba deegaanku ka soo jooday korisoniska loogu yeeli karaa xisaab bay geli karaan sidaa daraaddeed ma aha xildhibaan guri lagu soo qoray maaha shacabku waa inay sidaa ogaadaan xukuumadduna waa inay ogaato xildhibaanadii sharafta lahaa ee shalay ansixiya ee soo doortay ee noocaasay leeyihiin xildhibaanoona cudurka dadka ku jiraay waa cudur soomaalida oo dhan ku jira laabta ku jira ka dhaqo oo hadalkana inta fiican ka isticmaala idinka laftirkiinu waxoogaa waxaa idinku jira danqashadiina aada u dhadhowe danqashada badanna iska daayo yaan loo malaynin inay wax idinku jiraan caadi iska dhiga ereyga caadi iska dhiga wuxuu ku yimid madal madalladii ka mid oo dooduhu aada u kullaayeen yay gabar caasho la yidhaha noo timid oo tiri caadi iska dhiga macnihii qof walba waxa uu qabo war waxaa iska daayo caadi iska dhig wax walba haddii la yidhaha caadi iska dhig markaa xildhibaanadu caadi ha iska dhigeeno iyaga laftooda shakiha iska saareen guddoonka baarlamaanka waxaan ka codsanayaa iyaguna in
xildhibaanada iyo xukuumadda iyo shacabka iyo kulli wacyigelin badan lagu sameeyo xildhibaanadu siday u hufan yihiin iyo waxay yihiin iyo mawaaqiftooda iyo siday tahay iyo shaqadoodi. Waxaan isleeyahay shaqo badan baa hadda sugeysa xildhibaanada, oo waxaan sugeeyaa shuruuc badan oo qabyaa inay dhammaystiraan. Dowladda federaalka xukuumadda waxaa sugeysa 2 sano adag oo kala wareeg amniya oo ay doonayaan inay ciidamo la wareegi lahaa waddanka AMISOM inay baxdo iyo iyagu inay dhisaan. Xukuumadda waxaa laga sugayaa dhammaystirkii baarlamaanka waxaa laga sugayaa dhammaystirkii shuruucdii waddanka ku dhaqmi lahaa ee ay golayaasha dowladdu ku wada shaqayn lahaayeen, ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay ku wada shaqayn lahayn. Hadda anigu haddaan waxyaalaha qaarkood anoon dastuurkaba akhriyin ama nidaamkan aan wax badan la dhammaystirin, haddaan iska khaldamaan meelaha qaarkood jira hayla yaabina, sababta baarlamaanka waxaan ka sugeynay shuruuc badan oo dhammaystiran, weli waa qabyo. Marka intay qabyada tahay, annaga laftirkeeda dowlad goboleedyadu waan dadaalaynaayo, dadaalka damac baan ku darsanaynaa hal ogaado. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kooxaha fanka halkan joogay, gaar ahaan midnimada iyo nooca dadka ay u fakarayaan iyo bal dadka meeshay rabaan inay gaadhsiiyaan iyo arrin badan oo jirta ayaa waxaan doonayaa inaan ugu mahad celiyo. Fikradda noocaasi inay u baahan tahay dadku luqad kastay fahmi karaan in loogu sheego. Sidaa daraaddeed aad baan idinku mahadcelinaya, martina ma tiidin, weliba in lasoo warwareejiyo deegaanadana la geeyo kulamo badan ay soo noqnoqdaan. Qurbajoogtana waxaan rabaa inaan idinku bishaareeyo, xafiis qurbajoogna waan samaynaynaa, dib baan u dejinaynaa, waan hagaajinaynaa, meelo badanna waan geynaynaa insha allah. Maanta socodyo badan baan galay, wax badan baan maray. Golaha wasiirada waxaan leeyahy waa golihii wasiirada ugu geysanaa ebid ee soomaaliya soo mara. Qaata idinkuna sharaftaas. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo iyadoo ay xafladda uu nin iska leeyahay oo ma doonayo arooska ninkii ka booday inaan noqdeen. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aan u hayo halkan waxaan ku hayaa shahaado sharaf aqoon-yahanno Soomaaliyeed oo ula kulmi doono berri haddii ilaahda ay igu dhiibeen inaan guddoonsiiyo ra-iisul wasaaraha. Intaasi kadib, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa masraxa soo istaagay, isagoo halkaas uu khudbad dheer ka horjeediyay dadweynihii kala duwanaa iyo mas-uuliyiintii heer federaal iyo heer maamul goboleed ee halkaasi joogay. Ra-iisul wasaaraha oo hadalladiisu ay u badnaayeen wadaniyadda ayaa bulshada Soomaaliyeed ku dhiirigelinayay in ay la shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo dadweynaha reer Jubbaland ugu baaqayay in ay si gaar ah ula shaqeeyaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, isagoo intii khudbadaha kala duwan uu akhrinaya halkaasi kasoo jeediyey eray bixin uu ku tilmaamayay soo dhoweyntii magaalada Kismaayo, taas oo ahayd kaasi waxaa khudbad dheer ka hor akhriyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo dadweynaha u sharaxayay wadaniyadda iyo sidoo kale midnimada Soomaaliya sida lagu gaaro. Halka waxaa caddaatay halku dhiggii aan shalayta halkan ka soo jeediyey Kismaayo ugu kaalay kal furan, kibis duban, kalluun shiilan iyo karuur geel. Hadduu shaki idinkaga jiray Kismaayo inay dadka marti geliso, waxay qayb ka noqotay taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Aniga keliya ma aha, waxaan ka baqay haddii aan anigu imaaday in la yidhaahdo waxaa la leeyahay waa madaxweynaha saaxiibkiis, laakiin 30 iyo xoogaa golaha wasiirada oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ku jira ayaa markhaati idiin noqotay inaad tihiin dad ummaddeeda marti gelisa. Intaa ka sokow, waxaan rabaa inaan idin idhaahdo waxaan noo furmay indhaha markaan nimid Kismaayo. Annagu waxaan u nimid halkan inaan ku qabsanno golaha wasiirada, laakiin indhaha noo furmay. Waxaa noo muuqatay Soomaaliya kale, waxaan aragnay iftiin ka duwan kii hore. Waxaa ii yimid wasiiradii ila socday mid ka mid ah oo weliba kuwa uga khibradda badan mid ah,
ويني مركان كسمايه سو هذه إني وان بقى هي سببته ريرك يقول حير هذا نورمش ما نقان ما نجاوبته ويني مركو مقالة صومر مري وبد كسر دباشي وريركي أدري سوور ردي ويني وين نورمش كسر نخ نخنا waxaan noo furmay indhaha sababtoo ah waxaan u nimid dad Soomaaliyeed oo anaga dawladnimo naga sugaaye ma aanan ogaaneen hadii aan xamar fadhi lahayn waxaan rabaa inaan idin sheego dawladda federaalka wasiiradooda waxay wasiir u yihiin dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waana inay sidaas u dhaqmaan dowladnimada waxaan geyn doonaa gobol walba oo Soomaaliya ka mid ah wasiiradu uma adeegaan dadka xamar jooga wasiiradu waxay u adeegaan dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan iraahdo dowladnimada Soomaaliyeed way muuqataa dowladnimada Soomaaliyeed way inoo muuqataa sababtoo ah haddii aan Kismaayo ku shirnay baydhabana waa ku shiri karnaa garowana waa ku shiri karnaa jowharna waa ku shiri karnaa cadaadana waa ku shiri karnaa inaan ku shiri karna keliya ma ahana inaan ku shirna waa ogolnahay diyaarna waan u nahay sidaas daraaddeed dowladnimadu way muuqataa dowladnimadu way muuqataa sababtoo ah madaxda qaranka ee dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka iyo anigu markaan isu nimid waxaan rabaa inaan idiin sheego sirti ka soo baxday shirka tii dhabta ahayd oo aan ahayn tii joornaalka lagu qoray waxaan ku heshiinay inaan Soomaali u shaqayno waxaan ku heshiinay inaan aqbalnay inaan dalka wada leenahay waxaan ku heshiinay inaanu qabiilna qabiil ka wanaagsanayn waxaan ku heshiinay sida keliya oo karaamo lagu heli karo inay tahay inaan oogno Soomaalinimada waxaan ku heshiinay inaan awal ku heshiin weynay inuu kala shaki jiray si loo heshiiyo waxaan ku heshiinay marka inaan runta isu sheegno inaan wax la kala qarsan in danta ummadda Soomaaliyeed go'aanka laga gaarayo uu yahay mid noo wada yaala waxaan ku heshiinay inaanan Jarmal iyo Faransiis kala ahayn oo aan nahay dad Soomaaliyeed kulligeen madaxweyne soo markhaati kama ahayd intaas dowladnimadu way muuqataa sababtoo ah madaxweynihii jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo ay soo doorteen xildhibaanadii ay shacabku ka codsadeen isbeddel waxa uu ra-iisul wasaare ka dhigay ra-iisul wasaarihiina idin hor taagan waxyaabaha uu madaxweynuhu ra-iisul wasaaraha ku doortay waxaa ka mid ahaa inuu kala shaqeeyo himilada uu ka leeyahay iyo isbeddelka uu rabo dalka inuu gaarsiiyo mid ka mid a waxay ahayd si uu isbeddelkaas u gaarsiiyo inuu yidhi waxaan keenayaa ra-iisul wasaare aan la shaqayn karo oo aan hubo inaanan iskhilaafayn waxaan rabaa inaan idiin sheego inaad markhaati ka tihiin idinku in aniga iyo madaxweynuhu aan si sharaf loo wada shaqayno dowladnimadu way muuqataa sababtoo ah qof waliba oo u shaqeeya dowladda Soomaaliyeed sidii aan ra-iisul wasaare u noqday laga bilaabo bisha Janaayo ilaa hadda ciidan iyo shacab baa qofkii dowladda u shaqeeya waa la siiyey mushaarkii uu xaq u lahaa dowladnimadu way muuqataa sababtoo ah waxaan u soo jeesannay inaan amniga wax ka qabanno waa aqbalnay inaanan mar dambe aqbalin in argagixisa dalkeena nagu gubaysato dowladnimadu way muuqataa sababtoo ah shirkii ay yimaadeen madasha qaranka waxaan ka soo saarnay go'aan ah ahmiyadda ugu horreysa oo aan leenahay labada sano oo soo socota waxay tahay inaan xorayno Soomaaliya kana xorayno cadowga dhan dowladnimadu way muuqataa
sababtoo ah adduunyadu waxay noola dhaqantaa sidii hore ka duwan si ka duwan. Ma ahan inay adduunyadu isbeddeshay, annagaa isbeddelnay. Annagay sharaf iyo karaamo naga arkeen, annagaa u sheegnay inay nagu caawiyaan sida annagu aan caawinaadda u rabno. Dowladnimadu way isbeddeshay sababtoo ah waxaad maqlayseen fanaaniintii halkan ka heesaysa caawa, waad maqlayseen gabyaagii, waa maqlayseen fanaaniintii, waa maqlayseen fanaaniintii qurbaha ka timid oo maalmo kooban joogtay heesaha ay qarankooda u sameeyeen. Dowladnimadu way muuqataa sababtoo ah markii aan tegey Addis Ababa oon ka qayb galay shirki African Union, waxaa ii yimid ra-iisul wasaaraha dowladda Cameroon. Markaasuu wuxuu ugu yidhi, waxaan maqlay Soomaaliya way hagaagtay, dhaqaalo badan bay leedahay, waxaan rabaa inaan ganacsi idinla galno, sidee baan ku wada shaqayn karnaa? Waxaa ii yimid ra-iisul wasaaraha Namibia, waxay ugu tiri, dalkiinni waxaan maqlayaa inuu hagaagay, dalkiinni waxaan maqlayaa in shidaal laga qodayo oo dhaqaale uu ka soo socdo, waxaan maqlayaa Soomaalida qurbaha joogta inay soo laabatay, sidee baan ku wada shaqayn karnaa? Dowladnimadii way muuqataa. Sababta ay u muuqato dowladnimadii way muuqataa sababta waxay u muuqato waxay tahay shacabka Soomaali. Daawadayaal barnaamijkeena todobaadka iyo Kismaayo oo aad kala socoteen TV-ga caalamiga ee Somali Cable, isla markaasina oo idinla socodsiinaya anigoo ah Saabir Cabdiqaadir Ruursame Saabir Honesty, waa naga intaas. Tan iyo inta aan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.